digriga rabbi tabaaraka wa tacaala waa midka adduuniya aakharaba khayrkeeda ku uruurinaya. Laba nin oo reebaadiya nebiga u yimid sal alayh wasalam, laba su-aalood bay weydiiyeen. Mid wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, dadka yaa u khayr badan? wuxuu nebigu ku jawaabay sal alayh wasalam, nin cimrigiisuna dheeraaday camalkiisuna fiicnaaday. cimri dheer iyo camal saalixa layskuma helo daaca ilaahay tabaaraka wa tacaala waa yar yahay dadka isku hela. ninkaasaa dadka u fadli badan buu nebigu sal alayh wasalam. ninkii labaad wuxuu nebiga weydiiyey sal alayh wasalam, rasuulka ilaahayow, islaamka sharaa'icdiisii iyo axkaamtiisii waa igu badatay ee hal qodob oon ku dhago oo ii kulmiya waxaan rabay oo dhan aan ka helay ii sheeg. nebigu wuxuu ku yidhi sal alayh wasalam, carabkaagu yuusan ka zuulin inuu ilaahay dikrigiisa ku qoyan yahay oo ka qoyan yahay. kaasaa waxaad rabtay ku urinaya meel gooniyood ku dhagta soo ma rabtid, dikriga ilaahay carabkaagu ha ku qoyanaado. saasuu nebigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. baab jaamica waay oo khayr adduun iyo mid aakharaba ku kulminaya. allah tabaaraka wa tacaala xuskiisa iyo carabkaaga iyo qalbigaagu inuu ilaahay xuso tabaaraka wa tacaala, waxyaalaha lagu gaadho waxaa ka mid a wax aada u weyn oo aan meel kale laga helin. allah tabaaraka wa tacaala madkaad xusto isaguna waa ku xusayaa. fadkuruunii adkurkum, addoommadaydiiyow ixusa aniguna waad in xusayaaye. allah markaad carabkaaga ku sheeg sheegto, ilaahay adigana waa ku sheeg sheegaya. nacam, inaad ilaahay xustana iyo inuu ku xusana waxaa ka weyn inuu isagu ku xuso oo magacaaga iyo sharafkaagaba kor lagu sheego ayaa weyn. waana ta ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamay tabaaraka wa tacaala, utlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika, ilaahay kitaabkiisa akhri oo raac. salaadana toosi, salaadu dadka tukada xumaanta iyo dunuubta foosha xun bay ka reebtahay. kadib baa waxaa la yihi waladikrullaahi akbar, ilaahay xusidda uu xusayo addoonkiisa baa ka weyn xusidda addoonku ilaahay xusayo. laba xusid wey, mid adigaa la imaanaya, middaad la timid waxaa ka dhalanaya in ilaahay ku xuso. labadaa kee weyn? in ilaahay ku xusaa ka weyn. saas daraaddeed baa nebigeennu sal alayh wasalam wuxuu rabbigii ka wariyey inuu alla yidhi tabaaraka wa tacaala, anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa agtiisaan ah, wuxuu iga malaysto ayaan agtiisa ahay. hadduu ixuso isagoo keligiiya ixuso, anigaa gooni ahaantayda u xusaya. hadduu isagoo dad dhex jooga dhexdooda igu xusana, aniguna kuwa uu igu xusay dhexdooda kuwa ka khayr badan baan dhexdooda ku xusayaa. waa malaa'igta rabbi tabaaraka wa tacaala iyo makhluuqa qiimaha badan ayuu ilaahay dhexdooda kugu xusayaa, magacaaga yaalla meel qiimo badan wey, lianna rabbigaa baad xustay tabaaraka wa tacaala. xuska rabbigaa ku xusaya ku sheegsheegayo baa marka ka weyn adiga taada. waladikrullaahi akbar, sida cabdillaahi ibni cabaas ka sugan biisnaadin saxiix. nacam axibati fil, xaggee kaloo laga heli karaa in rabbigaa ku ammaano oo ku sheeg sheego oo malaa'igta dhexeeda magac iyo qiimo aad ku yeelato oo rabbiga agtiisa karaamo iyo sharaf aad ku yeelato, maxaa ka qiimo badan? maxaa lagu bedelan karaa? waa wax ka qiimo badani ma jiro. saas daraaddeed rabbigaa xus si aad qiimo u yeelato. qur-aanka kariimka wuxuu kaloo inoo sheegay oo aada u mudan in la tilmaamo, liibaanteennu waxay ku jirtaa ilaahay xuskiisa. inaan adduunka liibaanno aakharana liibaanno. alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, salaada jumcada markaad tukataan dhulka ku faafa oo ku baaha oo danihiinna kala aada. tayib, danahanagii baan kala aadnay, salaadii jumcana waa tukanay, ganacsi baa la galay, dad baa falasho iyo beer falasho galay, dad baa xamaalasho galay, dad baa xoolo raacday, danihii adduunyada la kala aaday, meeshaa maxaanu samaynaa marka? wadkuru llaha kahiiran, in badan ilaahay xusa, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. tijaaradaada masaajidkii baa laga tegey, salaadiina waa la gutay, ganacsigaagii baad dhex gashay, ilaahay xus in badan waad liibaaniye. xamaalashaad ku jirtaa, ilaahay xus in badan, beer baad falanaysaa, ilaahay xus in badan, dariiq baad socotaa, ilaahay xus in badan, xafiiskaagaad fadhidaa, ilaahay xus in badan, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. sidaasaa rabbigeen ina leeyahay tabaaraka wa tacaala. ogow, hadda salaatii jumcada laga gadoomay oo cibaado weyn baa laga gadoomay,
adduunkiinii iyo ganacsigiinii iyo shaqadiinii galaa la yidhi, halkaa maxaanu samaynaa markaan ku jirno? Wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun, ilaahay xus, lanna aldoonka ilaahay wuxuu ka rabaa xaalad walba inuu alla xuso. Fadkuruu llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, idinkoo taagtaagan, idinkoo fadhfadhiya, idinkoo dhinac u jiifa, intaba ilaahay xuso tabaaraka wa tacaala. Xuska rabbigeen marka waa liibaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'ata fathbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun, markaad cadowgiina la kulantaan sugnaada, ilaahay xuskiisana badiya waad liibaanaysaane, guul baad gaadhaysaane. meel walba markaa liibaan baa ku jirta markaad ilaahay xusto tabaaraka wa tacaala. jannada rabbiya dembi dhaafkiisaa lagu gaadhaa, oo carabkaagu intuu dikriga ilaaha iyo dunuubtaadu waa hoobanaysaa, waa kaa daadanaysaa. saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala dadka uu u dembi dhaafay ajir weynna u diyaariyey, markuu sifaadkooda tirinayay wuxuu ku daray wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat, ragga in badan ilaahay xusa iyo dumarka in badan ilaahay xusa. kuwaasi acadda allahu lahum maqfira, ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf, ajir weynna waa u diyaariyey oo jannada rabbi ah tabaaraka wa tacaala. maxaa ka qiimo badan walaalayaal? camal fudud, camal aada u fudud oo haddana ajir badan. bal xaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa camal ilaahay loogu dhowaado oo dikriga ka qiimo badani ma jiro. xadiidka abi darda axmed iyo keyrkii soo saareen baa nabigeenu wuxuu leh sallallahu alayhi wasallam, war ma idiin waramaa, war ma haysaane, ma idiin sheegaa acmaashaad samaynaysaan ta ugu khayr badan? nacam, darajaadkiinnana ugu sarraynta badan, maliiggiinna iyo boqorkiinna agtiisana ugu dahirnaanta badan, oo idinka khayr badan inaad dahab iyo qalin aada sadaqaysataan. waa lacagaha kuwii ugu qiimo badnaa iyo macdanta kuwii ugu qiimo badnaa, dahab iyo inaad silfar sadaqaysataan oo la baxdaan ka fadli badan. intaa keliya maaha, ka qiimo badan oo ka fadli badan inaad cadowgiina la kulantaan oy idin laayaan idinkuna aad laysaan ka fadli badan. war ma idiin sheegaa, war ma haysaane? nacam, waa war qaali ah. markaasay saxaabadu waxay rasuulka ilaahay muxuu yahay, waa la yaab, muxuu yahay intaasoo dhan wax ka fadli badan muxuu yahay? nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, dikrullah, ilaahay xuskiisa waay, yaa ilaahay xuskiisa waay, laakiin yaa la waafajin waay. dadka ilaahay xuskiisa badiya waxay ku jiraan dadka saabiqiinta ee addoommada ugu horreeyay ku jiraan, ee ilaahay tilmaamay wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarrabuun, dadka hormaray qeyrkood ka hormaray, kuwaasi waa kuwa ilaahay agtiisa laga soo dhaweeyey. waxaa ku jira dadka dikrigoodu badan yahay. nabigeennu kama fii saxiixi muslim min xadiidi abi hurayra, maalin maalmaha ka mid ah ayaa buur buu arkay jumdaan la yidhaahdo. markaasaa nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, buurtani waa buurtii jumdaan, sabaqa almufarriduun, dadkii qeyrkood ka dhex baxay, kuwaasi waa hormareen, saddex goor buu ku celiyey. markaasay yeeyihiin rasuulka ilaahay, adhaakiruuna allaha kaiiran wadhaakiraat, waa ragga ilaahay aada u xusa iyo dumarka aada ilaahay u xusa. sidaas daraaddeed walaalayaal, ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala liibaan baa ku jirta. aakhare keliya maaha, adduunka marka carabkaagu barto inaad ilaahay xuskiisa badiso, arrimahaagu waa la fududaynayaa, qalbigaagana waa la dejinayaa, xasilooni baad dareemaysaa, raaxaad helaysaa, culays badan baa kaa degaya. saas daraaddeed baa rabbigeen wuxuu leeyahay, alaa bidikri illaah alladiina aamanuu watatma'innu quluubuhum bidikri illaah, dikriga ilaah bay quluubtu ku xasishaa. alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub, ma aha xoolo kuma xasisho, adduunka oo dhan haddii la siiyo ma degaya qalbigu? nacam, boqortooyada iyo kuraasta adduunka jirtoo dhan haddii gacanta lagaa geliyo qalbiga ma dejinayaan? waxaad rabtay haddii lagu siiyo shahawaadkaaga qalbiga ma dejinayaan? laakiin maxaa dejiya? alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub, huna sir, halkanay sirtu ku jirtaa. meeshaasaa qalbigu ku xasilaa oo ku khushuucaa oo ku raaxaystaa markuu rabbigii tabaaraka wa tacaala xusayo xusuusanayo. markaasuu qalbigu nasanayaa oo raaxaysanayaa, ruuxuna dareemayaa naftiisa iyo jirkiisuba dareemaya. sidaas daraaddeed walaalayaal, nicmada iyo barwaaqada iyo khayrka faraha badan wuxuu ku jiraa ilaahay dikrigiisa inaynu badinno xilli walba iyo xaalad walba.